Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinkii shalay toolaha ka qayb galay furitaanka ciyaaraha koobka gobollada Somaliland oo ka furmayay gobolka Maroodi Jiix ee caasimadda Somaliland. Munaasabadda furitaankaasi waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiinta ciyaaraha, xisaabta mucaaradka iyo wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Ugu horreyntii waxaa hadalka furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad inoo ah maanta inaan isugu nimaadno xafladda furitaanka ciyaaraha gobollada. Waa ilaahay mahadii Somaliland oo nabada iskeedu wuxuu qabsatay heerkaa gaadhay dhalinyaradii oo dhan iyo gobolladii inay ku ciyaaraan si ammaan iyo nabadgelyo xornimada. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay inay ciyaarahan qabsoomaan wasaaradaha, guddiyada, gobollada, dadweynaha, macallimiintii tababaraysa ciyaartooyga, dhammaan waa u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb gashay. Caasimada Hargeysa, dadka degan, dadweynaheeda iyo maayarkeeda iyo barasaabkeeda, waa u mahadnaqaynaa martigelinta. Weliba waxaa laga doonayaa inay martigelin aad iyo aad u wanaagsan inta ciyaaruhu joogaan ay dhalinyarada martidaba ammaankooda iyo daryeelkoodaba aad iyo aad ugu dadaalaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dalalka rujaarkanahay ee nagu soo sharafay ee ka soo qayb galay xafladdan, wasiirka ciyaaraha Jabuuti uu hoggaaminayo iyo gabadha Olombiya uga madaxda ah dalkaas, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Ethoobiya oo iyaguna nagu sharfay inay ka soo qayb galaan halkan, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaana muujinaysaa jaar wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga naga dhexeeya. Waxaan doonayaa inaan si rasmi ah u sheego, waxaynu si rasmi ah u furaynaa ciyaarihii gobollada. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaatu garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, Burco.